waxaan oranayaa marka labaadna gudoonka iyo gudoonka iyo labadiisa gudoonba inay dadka si daacada ugu shaqeeyaan, si daacada oo baarlamaanku iskugu mid noqdo oo dadka ay si daacada ugu shaqeeyaan. Waxaan oranayaa wax badan baa la kala tirsanayaa, waxyaabo badan baa jira, baarlamaanku wax badan buu tirsanayaa, ama qaar dhinac la geliya ha noqdeen, ama dad inta mooshin keena dadna laga qabanaya dadna aan laga qabanayn ha noqdeen, ama ha noqdeen xeer hoosaadkeeda la leeyahay heblaayaha waa saar iyo heblaayaha waa saar iyo baroraya intaas uusii dhaafi mahayo wax badan baa jira dadko dhanna waa ogyihiin. Waxaan oranayaa markii lasoo noqdo insha allah haddii lahaydna gudoonku si daacada dadka ugu shaqeeya. Waxaa loo fariisiyay meesha inay dadka si daacada ugu shaqeeyaan, looma fariisin inay qof gooniya ama dad gooniya dadna ataagaan dadna is ataagaan. Arkaysan maalinkii dhaweyd madaxweynihii qaranka ee hadda ka degay kursiga, xilliga dhow ka degay kursiga, waad arkayseen qodob dastuuri ah oo saxa oo xalaal ah oo uusan qofna ka baryin, qofna uusan magan uga ahayn. Ay tahay qof kasta madaxweyne kasta markuu xilka ka dego uu leeyahay kursigiisa baarlamaanka uu leeyahay qodobka 64 farqadiisa 4aad ay sheegayso in la yiri ha loo codeeyo sharci ma aha, saxna ma ahan, dawna ma ahayn. Ha loo codeeyaa la yiri, waa loo codeeyey. Maxaan ku dhahay ii sheeg anigu ma rabo inaan falaqeyn kale sii galo. Gabar baa ka hadashay meesha, waa maqlaysan qof kasta kilifkeeda inuu meelaha wareegayo, xildhibaan sareeda inuu kilifkeeda meel kasta wareegayo, waa arkayseen saqashaamad weeye, xagga weeye, kan weeye ila lahaa ma fahantay. Marka taasna waxaan oran lahaa sida saxda oo meesha loo saaray, saddex kursi bay ku fadhiyaan oo kore, annaguna koraas oo soo biraan ku fadhinaa, saddexda kursi oo kore ay ku fadhiyaan, ha ku fadhiisteen si nabada, ha ku fadhiisteen si sharafta, ha ku fadhiisteen sida dadka loo fariisiyey oo baarlamaanku u doortay inay dadkana daacad ugu shaqeeyaan. Imki la diido hadii qof meeshinkaasa la diido, haddii qof hadle la diido, haddii maxaan ku dhahay qodob dastuuriya la diido, kii aan dastuuriya la diido, nidaam kale lagu shaqeeyo, annagu uma dulqaadan karno, mana dhageysan karno, haddii maxaan ku dhahay xeer hoosaad la baarayo baarlamaankii tobnaad waa ogtihiin, dhageysa baarlamaankii tobnaad waad ogtihiin oo baarlamaankan ka horreeyey sacdi oo hadda gudoomiye ah waxyaabahay ku dhaqmaysa qof kasta ogy, waxyaabahay samaynaysa waa la ogyahay, haddana ayadaa waxay iska dhigaysaa awliye inay tahay, waxay ku dhaqmaysa waad arkayseen, waxay samaynaysaa cid xeer hoosaad u fiirin jirtay iyo cid dhibaateyn jirtay iyo cid maaragtay caayi jirtay cid aflagaateyn jirtay ma jirto. Markay timaada baarlamaanka waxay rabeen ka samaysan jirtay firin bagay rabtay dhawaajin jirtay qofkay rabtay caayi jirtay, haddana waa ku joogtay sidadaas. Baarlamaanka dhexdiisa xisbiya ka jira, baarlamaanka dhexdiisa waxaa ka jira isxulufaysi, baarlamaanka dhexdiisa baarlamaanka waxaa ka daran gudoonka, runtan ka hadlayaa moogta, waxyaabahaasoo kale lama rabo. Annaga gudoonka annagaa dooranay, gudoomiya saddexda gudoonba annagaa dooranay, waxaan u fariisanay meeshaas inay yihiin gudoomkii baarlamaanka oo halkaa fariisan lahaa inay yihiin baan u fariisanay. Waxaan u fariisanay u doorana inay dad dalka u shaqeeyaan, waxaan u fariisanay halkaas oo ay noogu fadhiyaan waa garsoor, qof garsoor ah oo dadkaas inuu u garsooro, waa garsoorayaal inuu dadka u garsooro u fariisanayay umaanaan fariisanin. In xisbi xisbi iyo heblaaye heblaaye iyo magaciisa xisbi waa laga taga, hadda magaciisa waa laga taga, dadka labada qof ay sokol iyo dadkiis sokol iyo wixii israbay qof walba qofku codeynay qof walba qofku codsiinay qof walba qofku taageeray asaga u taala. Laakiin in qofkii hadla la ataago, midna loo qoslo, mid laga saaro guddiga, mid guddiga lagu daro, mid laga ilaaliyo, mid la raaciyo, sax maaha. Waxaan oranayaa waa fartiintayda insha allah tabaaraka allah waa soo noqon doonaa ilaahay amr ilaahay haddii ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan oranayaa ha lagu soo noqdo si nabada, si nabadana ha lagu joogo, dadkana sidii loo doortay oo daacadnimada ha lagu shaqeeyo. Qofna lama ataagi karo, qofna lama caburin karo, qofku xornimu ku hadli karaa, xortiisu ku hadli karaa. Qofka ambagaati naagteeda sareeda kasoo shaqeynaysa ilaa ambaragaatiga joogta waa qof xora, codkeeda dhiiban kartaa, qofkay rabtay waxay rabtay sheegi kartaa, xornimay ku hadli kartaa. Wixii dastuur ka baxsan inay ku hadasha sax maa, laakiin wax dastuur ah way ku hadli kartaa. Waxaan oranayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa, idinkana khayr allah idin siiya, waa shaqeynaysaan baarlamaankana iyo gudoonkana. Fartiintaasaan uga tegayaa, fartiintaasaan uga tegayaa inay gudoon inay baarlamaanka iyo dadkii doortay iyo dowladda iyo dalka ay si xor iyo xalaal ugu shaqeeyaan, laakiin aysan qof gooniya ataagin. Waan idin salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.